saaxiibka shariicada islaamka saaxiib waxay u taqaanaan ninka adiga ku qaba Soomaan. Maxaad u qarinaysaa sabab? Macnihii hooyadaysaas, aabbahaysaas, walaalkaysaas, walaashaysaas, intaasaan hambalyo u diraaya shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalkayga ninka igu dheer oo magaciisa aan sheegaynin. Meeshaas khiyaano ma ku jirtaa mise kuma jirto? Sheega dee war meeshaas khiyaano ma ku jirtaa mise kuma jirto? Ani waxaa fiirshay waxaan dhahay Soomaaliyadaad ogeyn iyo dadkii ku noola masaana u dambaysay. Ani marka caqligayga markaa isku dhufsaday 30 nin bay wadaa naagtaas, ama qudbisiraha ku wada qabaano ama bilaa qudbisiraha noqoto, macnii mid walba ha iska xumaynin waaye. Oo ani maxaa ku jaban haddii ciidda bukrafan lay wareysto lay dhaho xaaskaygii heble maxaa magago'a see noqonaya? Fiiri islaam allow meeshaas sir ma ku jirtaa mise anaa umaleeyey? Gabdhaha caanka u badnaa xamar meelaha jooga iyo baydhabo iyo makarofanka marka loo dhiibay, ha macnii waalidkaygii saasaas markay dhahdo waxay ku dare iyaa kalaallaha iyo sugsugsugsug ha ka bixin ay leedahay. He nin naftaydii ah qalbigaygii haye ninka waakee, ma nin gaaban baa, ma nin dheeraa, ma nin dhexdhexaada, ma nin digsi baasta isku daayo oo caloosha halkaa timaado lugaa xiita ahaa, ma nin bidaar lahaa sidaydii, ma nin bidaartu, ma nin daawadmadoweysasha marsada, ma nin san weyn, ma nin san yar, ma nin waaweyn, ma nin indha yaryar, ma nin waayeel ah, ma nin dhalinyaro ah, ma nin dalka jooga, ma nin dibadda jooga, hebel ma dhihi kartid? Haba gaabnaaday sidaydii. Marka sheekadii ninkii labada naag qabay waay, ani heblayaa fiican, ani heblayaa miya ahaa, labadiinaba sii jeestu yiri. Kii fiican anaa sheegay, tii fiican dhabarkaan ka taabanaya, ha orodo horteeda, u orodo labadayba dhabarku ka taabta. Marka waxaan u qaatay aniga ra'yigaygii, nin walba luuqa lagu xiray heblaayo oo caan ah, ma ogtahay Soomaalida birbirqay raacdaa, all that glitter is not golden waa la yidhaha. Anuu dadka isdhaldhalaaliyo meelaha isdhigdhiga maba aaminaba inta badan, wixii asturanaa fiican aniga runtaan kuu sheegaya. Marka waxaan sidaa u leeyahay, nin walba telefishinku fiirsanaa ma ogtahay, nin walba wuxuu leeyahay alla saaxiibtaa way kuu sahbaliyeysay. Hawaawi iyo riyo beenuu ku jiifaa, war beenaa lagu sheegaya niyo. Kan qolkiisuu ku suuxay, mid kale qolkiisa lagu suuxiyey, mid kale Amerika jooga qolkiisi, mid Sweden jooga qolkiisi, mid maarkaysa macnii baydhabo jooga qolkiisi, mid boosaaso lagula haysta qolkiisi xafiiska baasaboorada. La'aanow hadday tiraahdo war anigu aadan Ingiriis baan meeshan ka salaamayaa, oo nafta igala dhaxaysa hadday dhahdo suuqiya ka xirmahe aawe saaxiibadii kale yarow iyo taleefan kuwa waxaa jira moogtahay hal dollar naagaa ku shukaansada iyo laba dollar waa baxaynaano, jalaatan kuu soo galaano, biitsan ku keenaano, aroosan wada aadaynaano, xafladda ii baashaalno, timahaaga furanno, ha inaan kugu faanaan rabaano xabiibti, $7 noo hartay ku xisaabtan yaa $2 bajaaja ku raacaynaano ku xisaabtan ku dhahay maaragtay saasay rabaan iyadana inay ilmo ku dhalaanba. Gabar dadow la dhalay lasoo kursaday oo dhibaato laga soo maray oo macnihi naftan ka helano
waa ka helana ha ku xisaabtaniya yero wala yero wa ku dhimooyano haday gabadhu tiraado niyo waa ku jeclahay ana ka daran u leey waligood ismarkin goor mu jeclaaday ismarkin the first time gabadha waxay dhahaysa niyo style-kaagu qurxoon yahay waa ku jeclahay ay iska dhahay anaaba ka daran xibibti anaa ka daran goorma ay jeclaatay kelis baa ka horreysa soo maahayn kaas oo kale marka $7 a mobeelka ugu jirta $7 ugu jirta laba bajaajaan ku raacayna $5 jalaatan kugu gaday $5 aniga jalaato xisaabi ku xisaabtan xabiibti ma arkayse cilaanna $1 aan kugu saaray $2 i baraa noo hartay waa noo haya aniga daacadaan ahay beri ka saadan markay uur yeelato hebelow aniga labalaba ay haysa dhakhtarkii aniga waa dhiboysaano war aniga mas-uula tahay gabar dadaa uur u yeeshay dhakhtar gee wallaahi rajo weynaan lahaa waa igu dhalinaysaa rajo weynaan lahaa rajo weyn mustaqbal fiican lahaa maxna waa iqasoysaano hurdada ay mii ogolidno walaalay ma arkaysa gurigiina kusoo dhalno noloshiiba sidaasay noqotay marka ilaahay towfiiqdana waafajiyo gabadhaasi ma arkaysa macnihii in badan waa laga been abuuray sida aan maqlay laakiin iyadana qalad waa ay gashay shareecada islaamka ma ogola gabadha muslimka ah in ay ku dhegdhegto qof aan maxram u ahayn maxramka xataa inay ku dhegdhegto yaa u ogol aabbahaaga tartiib u salaam walaalkaa tartiib u salaam laakiin dhegdheg adiga dhegdheg ha noqonin tanna tusaale waxay u tahay dadka sheeganaya inay feministka yihiin oo nimanka ajnabiga intay guursadaan ragga soomaaliyeed soo caaya iyo dumarka soomaaliyeed iyo ragga soomaaliyeed oo iyaguna ajnabiyan guursanay ku faantamaya kuwaaba la sheegaya maroocan aadayna ayaan dhoweyd suuqa ayaan dhanba laba kunaan gabdho ku doonanayna maroocan aadayna waxaasoo dhan gabdhaha soomaaliyeed in la bahdilo yahay hadda ma fahmaysaa macnihii in ay labalaba sameeyaan in ay bahdel ku sameeyaan gabdhaha soomaaliyeed inaan waxbaana marka nimanka ajnabiga u cararaa iyaguna oo godka mugdiga kusii socda iyaguna cashar bay ugu filan tahay ogow qofka ajnabiga ah haddaad guursatid niyo gabadha ajnabiga way kaa xoog badan tahay waayo waddankeeday joogtaa adigu tusaale hadda adoo soomaaliya jooga haddii gabar hindi ah ama gabar ma arkaysa macnihii carab ah aa ku guursatid oo ilmo aa ka dhashid gabadhaasi ilmaha intay qaadato waddankeeda ma la aadi kartaa adoonan ka raalli ahayn sheegdee yacnii qof walba dalkiisu ku xoog badan yahay xataa gabadha soomaaliyadda ah haddii nin ajnabi ah meesha intuu ugu tago soomaaliya uu ku guursado iyadaa ka itaal badan maxaa yeele tolkeeda ay ku dhex jirtaa miciyay leedahay hadda dowlad armay ka jirtaa nin ajnabiya gabadha uu ku qabo ceelasha biyaha iyo boosaaso iyo hargeysa yaa gabadha ma wuxuu rabo ku samayn karaa waa maya qof walba dalkiisii markuu joogo waa sidaasi marka ninka soomaaliga ha ogaado caddaanaan rabaa gabar cadaan rabaa saasaan rabaa marka aad guursatid mirihii hadhowdii mirihii mirihii hadhowdii mirihii ma qaadi kartid waa lagaaga adag yahay bikaas adaaba waddanka ajnabi ku ah baasaboorkaad doontid qaado way kaa itaal badan tahay gabadhana la kadaalika marka towfiiqda allahna waafajiyo waan idin salaamaynaa biidni illahi baari gabadhaasi duulaan baa lagu yahay arrinteedana way ka culus tahay sida macnihii naag lala seexday iyo loo dhigaayo niman cunsuriyiin ah ayaa macnihii usoo dhooma iyo macnihii buuxsaday dagaal baa lagu soo qaaday way abaabulan tahay dhaqaalaa lagu dhiibayaa waxyaabo badan baroba anigu waa naxay twitterka markaan galay waxa weeye waaba malaayiin dooda culus doodaha dhacaaya waxa dhacaaya macnihi mediaba loo isticmaalay oo ma arkaysa baasho waaba campaign caadiya waana hal gabar oo miskiinada marka insha allahu tacaala iyaduna ma arkaysa macnihii ha toobad keento shacabka soomaaliyeedna ha garab istaagaano gabdhaha iyo wiilasha soomaaliyeed ee qurbaha joogana cashar ha idinkugu filnaato sidaasi
iskana daaya ajnabiga marka aad la joogtaan in dadkiina aan nacdaan oo aad aaminsantiin aad ka sarraysaan dadkaaga wax ku tahay ilaaha wax ku tahay dadkaaga wax ku tahay macnihii yacnii dadkaaga haddaa wax ku noqon weydid dad kale waxba kuma noqonaysid inta falalka xun ku jirtana qoomoluudnimada iyo waxaasina iska daaya war kristankiyaa diidan xataa kiniisadaha ma ogola qoomoluud wax la og yahay waa marka qoomoluudku ilaahay nin iyo naagu abuuray isu abuurayna laakiin macnihi qoom saddexaad ma abuurin bani aadamka gudooda kama abuurin aakhire marka la tagana naar iyo janno inta u dhexaysa wax ka dhexaya male niman waxaan arkaya soomaali ah oo naaga iska dhigaay subxaana allah ilaahaygii nin boqoloo waa kaa dhigay inaad dumar aa iska dhigtid musiibo wa ma jirto meel macnihi jannada ama adoo nin ah iska dhig naag ama adoo naag ah nin iska dhig haddii ma arkayse aakhire la tago jannada qofkii adduunyada nin ku ahaana nin luu ahaanayaa hadduu janno galo haddii naag uu ahaana naag luu ahaanayaa oo lasii qurxiyey haddii naar aa gashidna ninkii nin adduunyada ku ahaana nin naag kasta uu iska dhigo nin luu ahaan doonaa naagtii nin iska dhigtana naag unbay ahaan doontaa marka naarta ilaahay naga koriyo waa wax kama jiraan bini aadan laba waay ka badan ilaahay ma abuurin xaawey aadan wax ka soo sokeeya ma abuurin qofka way dhici kartaa mararka qaar in xibintiisi taranka ay shaqayn weydo waa abuur ilaahay waa cudur dhibaato way imaan kartaa hadda indhahagaadoo leh il way kaa dhici kartaa lugahaagaadoo kaamil ay yihiin lug way kaa go'i kartaa yacnii adoo ilma dhalay baa qiniis noqon kartaa laakiin qiniisnimada macneedu waa maxay haddii xibintaada taranka aadan shaqaynayn rabbigaa caabud laakiin fadaro iyo aakhira beel ha ka shaqaynin hadda ma fahmaysaa dan qaniis ma ahan qofka xibintiisa taranka shaqayn weyda oo ilaahiisa caabudaya ta qaniis ma ahan laakiin in all the time adoo dumar ah macnihi nin iyo nin ha isguursadaano ama naag iyo naag ha isguursadaan aad u ololaysid adoo nin ah macnihi naasaan samaysana inaad tiraahdid baryaan samaysanaya inaad tiraahdid ta ma arkaysa macnihi xikmad ilaahay ka timaaday maahan ambiyada ka timaaday maahan hadda ma fahmaysaa bibleka hataa mamnuuc wa kristanka kaniisadaha ma oo ma la ogola you know it hadda ma fahmaysaa maraykanka dooda ka taagan hadda waxaa weeye ilmaha waa layska soo ridi karaa waxaa ilmo qaadaysa naag maan ilmaha waa layska soo ridi karaa ilayskama soo ridi karo biden iyo trump ayaa ku tartamaya ilmo waa la ridi karaa uurka ku jira waa lasoo daadin karaa iyo lama daadin karo doodahaasaa taagan marka in nin rag ah naaguu noqday ta waxaas macnihii xayawaanka xataa ma sameeye xayawaanka ma arkaysa nin fuulay maarata xayawaan bani aadamka markay diinta ka tagaan oo macnihi waxa ka hoos maraan bahaayinka markuu ilaahay iyo rasuulkiisa uu leeyay waa sidaas xayawaanka xayawaan nin ah isagoo macnihi la jiifa ma aragta adiga ama la joogna ma arkaysid marka bani aadamku aad dulmi badan yahay ilaahayna wuxuu ku tilmaamay inay juhala yihiin haddana uu dulmi badan yahay jaahil dulmi badan ayuu u badan yahay ilaahaygii abuuray baa yidhi ilaahaygii abuuray wuxuu leeyahay bini aadamku waa juhuulan daluuman macnihi waa qof dulmi badan haddana jaahil ah liita dhacaana laga sameeyey marka ugu dambaysana meel yar far yar haddii ay xanuunto ilaahayow badda hadday ku kacdo kuwa xataa macnihi ilaahay inkirsan ilaahay ma jira dhahayo ilaahay tuugayaan markay macnihi diyaaradda ama ay ruxmato ama badda khatar la galo ilaahaygii dhabtay rumaynayaan waa kuwa aaminsan waa ilaahay inuusan jirin dunidan inay iska ahaatay hadda kuwa kaniisadaha maba sheegaya ilaahay kuwaasi macnihi samha waxbay rumaystay laakiin kuwa ilaahay ma jiro mulxidiinta ah qoraxda caabuda ama shayaadiinta khatar markay galaan ilaahay bay ku oynayaan ilaahayow na badbaadi marka kalena markay caafimaad qabaan badar ay cunaan ilaahay ma jiray kuleeyihin marka bini aadamku wuu dulmi badan yahay bini aadamku waxa weeye waa jaahil dantiisu ma garanayo bini aadan hadduu dantiisa garanayo rabbigii labadan saqafkan u sameeyey dhulkan u goglay isagoon jirin bini aadan ka dhigay maroodi aan ka dhigin xayawaan aan ka dhigin oo ruux iyo naf isugu daray yaa ma jira ma dhaheen kuma caasiyeen aakhira ma jirta ma dhaheen
جنة مجرت النار مجرت مدهن وإله إلى مجر مدهن والعياذ بالله مرك إن شاء الله قبلنا نسيدا وأي حالك لكن وحنكو شيء نيو قفك عبدانك وان مسلمك هين حدي قف مسلم حرقو دقاقا يو اي سياسة اسيقور يمادان اما حرمر او كسعدو سيك كستا بين لوغة شيئا هل اري او رون اردو يمعني لغة شيئا طبانا لغو درايا او غايدة تاسي معني وحو البو او قبان داسي لغة شيئا رون انا يقول لغة مداد دقيسو لكن قلط ويكا شيئا وحام كميدا عنو غايدة شيئا ني يهودة يودة شيئا بلا مهيري كودة شيئا ما هينا نجي لهد من فلسطيني ومسلم أي عنو كل شيء عنو جاسنا مسلم وكذا لي ومعنى إيش فرين تحسن أنا جهينا نبأ حكوا شيء مدحوين حسن شيخ محمود قول لكن هو حيس قدر حسن شيخ أو في إنجليز يقول مدحوينها وصومالية الصومالية أو في إنجليز وهو قسمتها يعني واحد تغيير اسمه بوجد بي أنا كصومالي مانا إني كان معني صبورة ده ما أنت أنا حسن شيء ليبيان إبراهيم صبورة ده كجو جهل إيري ضد بيك على دحيسا ها حسن شيك أف صومالي مهن حسن شيك أف صومالي مهن لكن وحاف أف صومالي قول مدحوينها أيا أف صومالي صومالي أنا أف صومالي مهن صومالي وي أف صومالي مركو واقع سنتين واقع ورتين إن بدنا السوشيال ميديا كشجنة مدح هي شعب وي قسيد وأدبو أفكار وحكوكرو أما ما يكوكرو أما محاكوكرو ولالكا يسجا ورو مغلي وعي ولالكا يصبر ضد بكالا حيسا وكودني وين أنا ديسا بكاس هل أريا كسر العلنيسا أنا فراغ مقابلين هذا ما فهميسا وين أتقرطا مدحوين حسن شيخ محمود أما حسن شيخ محمود مدحوين صومالي يقول صقر لو مدد أنا لكن هذا كذب وحال الله قال لهم الدونا أنا جا أنت عن كاري كرس ورينا ماذا يدي صحافة دان قفك أف صومالي إنه وحكو قرا أما أف إتش نبي إنه وحكو قرا ميد إنه كتاس لكن ضدك أفك إسكو قص قصاي ضدك في اثنين هاي وهاي وفي اثنين هاي البي إنك في اثنين هاي إسكو دردر معني لبى إنجليزة حرف صومالية ما جا إنجليزة ما جا صومالية ويلو مين هاي ضدك لأن ضد آخر سنة يوحان قفك وإنه أف صومالي نظيف سوقرا أما أف إنجليزي سوقرا أما أف عربي سوقرا أما أف طلياني سوقرا لكن ما أقلان كرنو إن ماركيس مجع صوماليا إيري صوماليا إن لا يسكو قسقسو يسكو قسقس وين ديدني حسن شيخ محمود أنك ديدني يوسف ودني أيان تاني سينا يوسف وصدو السلام عليكم وسلام يا عديك المعدلين تقول لك الشيء عليكم السلام ورحمة الله وبركاته يوسف سودو بعد وعمي برام فاس قيب وحانو ملايها يا إلي هذا نقود الصومالي هدو خوغا بكالي دار الله هذا الحمي هاي مركا عليكم وحانو أركاوها وواحي سعو سوريني ما ببا كو سعو يوسف هو وحو ما نقود جرتو وحو ما نقود جرتو بي آدم كنا دي كله يخلي وفوا دور دمر وخل دوا أنا وهذا واحد أنكر شيء قصف طاي قفقونه قيم كيس يفتاري وديس أخلاق ديس أو إلاري وعير تليفون كله ودي وحو الشيقة إنكر طاي قصف طاي قفقونه قيم كيس يفالي فاليو كيس يوحو كت وحو كهلا ينو إلاري إنكر طاي طاي وهدي وحاد أرالي هيسو يدقن كاغو إكلد قدي سيهين ee mushkilad ku tahay dadka aad wax u sheegaysid dadka dhaadhoos oo siyaas ay wanaagsan tahay laakiin anigu waxaan arkaa kala dhacay dabcan dumarkana si kastaba rag iyo dumarku fayahan xagga maskaxda meel badan ay ku kala dambeeyaan ma aanan dumarka liidaa oo aniga hooyay dhashay laakiin xagga fahanka iyo qalbi jileeca marka anyway anigu waxaan arkaa gabadhan inay إنا إتاعي نكال الجوار ونعكسن لكن أي قف خلاص كنا غاي إتاعي لكن مدام أنو أنوحنا كي فيديو يرقى نكال يرادو تقابو خب عمار إنك سواء تكنولوجيا رجع اللي يقفي عليها وأيده حوجات مو قويين ونكان هي أيده مال وده جوعان مثلاً بكا يعني
horta fiidiyowgaas waa khalad laakiin qaladaad ka waweyn Soomaaliya ay islaaxu sameeyaa laakiin ma ahan anigu ninka la yiraahdo tig u saari maayo yacni uma saxayo oo dhihi maayo way saxan tahay saxbay ahayd kaasu damage bay ku ahaydo waxay gudbinaysa iyo waxay samaysay iska soo horjeed waana waxa aan siyaasiyiinta ku haysan anigu xasan shee oo areerkay maxaan ku haysanaa waxaan ku haysanaa war adeero waxaad jalalan dhahayso bulshada soomaaliyeed hortaagneed ka runshe annaga waji waji dhika la yiraahdo waxaa dhikii shala ku diidareen ma la iska kicayay mase waa la iska kacsahay inagu ma ogoli ma fahm dhaankan anagu mali dadkani ku waanin maad waxaan aaminsanahay qofku kor iyo hoosba ilaahay wuxuu ugu qoray u marayaa ninka la yiraahdo wax kastoo adigu cuni lahayd iyo meel kastoo mari lahayd ilaahay baa kuu qoray waxaad cuni lahaydna umaa min daabe quraanjada ilaahay baa aquudiyo wariiriga iyo xasharaadka bidbida ilaahay baa quudiyo waxaad intana ilaahay baa soo nooleed ma faad dhulku abaaru baabisa ilaahayna ku dilaacoyo hageed u doogaada marka wax kasta allay ku xidhanyi laakiin dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay rag iyo dumarba valueskiina qiyamkiina diintiina iyo dhaqankiina ilaaliya oo dhuun ha ka hormarinina oo waxa laydin siiyo iyo waxa laydin kaga sheekeeyo si kastoo ood qofka uu jeceshahay ama xiriiridii kaga dhaxeeyo waa saa sheegta anugu ma aana fahmin isxaan baa filay sheekadan wa aana fahmintaa ma faad sidaad adigu fahmi weysa anugu baag waa sababtay tafasiirada badan iyo helaysa ma faad marka anugu waxaan dhaxa waa siday tahay baa fasiirada badan iyo helaysa ma faad yacni qofaan wax kaala dhaxayn oo muwaadina oo ajnabiya oo dan xaaskiisii aadan ahayn oo waxay qaabaad isxaan ugu fashan ma jiro isxaan lacagtaada lagu isxaab falaa ma faad lacagtaa soo sheegaysata ayaa qofka la siiya laakiin cirnigaaga iyo sharafkaaga iyo diintaadu isxaan ma gasho nacam dee dadka haddaan isku dhaqannahna waa oon isku diinna anugu waxaan ka lahay dhaqanka iyo qiyamka shuruucda qaxootinimadaba waxaa ka mid ah Geneva Convention diintaada inaad xor u tahay private-kaaga inaad xor u tahay sirtaad inaad xor u tahay waxyaabaha aaminsan tahay ayaaba qayb ka marka wax laga gorgortami kara ma ahan diintaada maba ahanba waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka wadaadka ninka madaxweynaha ka dalka Iiraan waad YouTube-ka ka daawada qasriga madaxtooyada dalka Raan oo Vladimir Putin joogo oo ninka la yiraahdo ah Orthodox oo wiilaniga salaad baa isoo gashay oo lagu jiro ninka la yiraahdo ayagoo meeting ku jiro oo Russia dowladda adduunka ugu weyn ma faad dowladda labaad Mareykanka uu koobaad jeeg ayaguna labaad ay yihiin ma faad isku qoreen waxa u dhahay waxaan u baahanahay meel aan ku dukado ma faad waxaan xaqqa ku dukado saligiisa u dhigtay uu dukaday kadib meeting hataa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya weyga maarada hasan sheekho la leeyahay barri fowqaataa ba salaad buu jiraa ba diin marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay marka dibada dadka diinta ka baxay si joojiya wardi dagayso salaad iyo soorka anigu jaraag laanay Mareykanka jaraag laayaa oo dadku wal waleeda waxaan ilaaliyaa wallahi ninka ina soo dirayo wogaa Soomaalida intay taqaanay ogtaan maalin kasta oo jimca waxaan isku dayaa inaan ku aado meel muslimiintu deganta sidii ama Kennedy-keed inaan tago ee magaalooyinka ama Los Angeles tago magaalooyinka waaweyn oo islaamku degan yahay ama Phoenix Arizona haddaanan jimca tagin jimca kale waa inaan taga si aan salaada u dukado si aan shacaayirta islaamka qalbigayga u qabo ma faham way yani dhaqankayga diintayda ka turjumaysaa marka su'aal abdaan ku weydiiyey khibradaada wadamadan galbeedka ah waa joogtaa qofka markuu damco inuu horumar sameeyo ama xogaha diinta uu u halgamaayo culays ma ku yimaadaa ka dheeriya midka normalka amise kuma yimaado boqolkiiba boqol ku yimaada laakiin waan ogaa laakiin qofku waa inuu adkeeyo afar shaqo aanu tagaa anuu salaada darteen afar shaqo oo laga shaqeeyo waliba xilliga shaqooyinka hoosaha oo warehouse-yada inba shirkadaha afar shaqo aanu tagaa anuu waqtiga salaada midbiisan aadaan helo ku dukada marka waan ogahay wais baa lagu saarayaa weliba waxaan ahay ninka ugu shaqada badan ka midiga ma faadi isbiidka xawaaraha ku socodiyo shaqada ma faad way horumar marka laakiin haddii aad damacdid inaad horumar samaysid ama dowlad aad gashid ama high-tech macnihi in lagu sumcad dilaa way timaadaa Soomaan marba haddaad daqaaqaysid waxa ilhaan cumar lala daba joogo waada ilhaan cumar waxa lala daba joogo baarak
in dil lagu hanjabo in warqado Soomaaysta loo soo diro sababta keenaysa ay waxay tahay racism laakiin uma jeexin jeeyo bishari yaani uga madagi kaariga bafad inta loo hanjabay inta dawladda iskaga bax lagu yiri inta dadka inta la humiliye garee la bahdilay bahdil looga dhigayo intaas uma joojin mafad way yaani aqabadu way jira gabadhaana waan ogahay inay aqabad ku tahay laakiin justification nagamaysa gabadhu niman qabin inay ayadu qaawan la baasha meeshaas ma han justification bay ka gashay alli kara Soomaan iyadoo islaamka difaacay dhahay sidaas ayadoo islaamka difaacaysa waliba big damage samay sababtay tahay waa ku sheega wax aad u taaganta waa inay ka muuqdaadig laakiin halka iga fadhiyo anigu ismiidan waajo hadda wuxuu ku doodayaa uu leeyahay macnihi ramada islaamka islaam ay u sheegaysay laakiin ani waa la seexan jiray laba sano la jeefay markay si ramadaan caadi iska cabbi jirtay macnihi waxa sibada lagu dhahaa bisexual ayay macnihi u ololaysa muslimiinta si ay ugu dhax abuurto yaani codkeedana uu keenay iyadoo dhahaysa yes wax noocaas marka yaani taasi waa damage ama dhibaato weyn bay ku tahay Soomaan macnihi muslimka oo dhan iyadaba ilaan ha maya ciladuhu way jiraan dadka muslimiintaana dhibaato haysata laakiin waxaan leeyahay war hadii kurka laga gooyahay meeshaad ku adkayso tusaalan dadka Soomaaliyeed ee muslimka dadka oo Soomaaliyeed oo afkiga yaqaan tusaalan si haya Amerikaaga lagu daayo 100 sano lagu daayo 100 sano ma waxa u badan ba maxaa diintaada iyo dhaqankaaga iyo qiyamkaaga iyo value-gaaga iyo waxa aad aaminsan tahay usii saaysa mid ka leh taqafka Sweden joogan Holland joogan Sweden waa joogdi waxaan joogi jiray magaalada la yiraahdo Malmo ma faad qofka Sweden joogay ama Holland joogan ama Norway joogan ama Germany joogan ama English joogan wuxuu cunuhu xitaa haddii sharciga uu wuxuu raalaya ma faadiyo meel uu jiro hatta homeless Mareykanka dadka jooga buu qiil bixilaa oo dibadda la dhigaya laakiin kuwaas homeless ma balan mabaa oo qofka guri waa la siihayaa iyo meel ku noolaad wax kala dawaa iyo kaar cunta ku jirto marka ma jirto gabadhu justification oo heli mayso inay wax umays laakiin dadba dadba waxay leeyeen commentiga Yusuf uma dhaaran karno in ay sina gashay yaani anaga ma dhihin sina gashay laakiin ku dhegista qof aan qabin muqaalka la keenay ninkan wuxuu keenay iyadoo markaysay ay isku dhegdhegayeen ay ku dhagan tahay ninka taasi qof muslimka u dooday haday tahay so damage kuma ahan maya dadku waxa dadka iyagu waa adifiyeen hadifad bay wax u saleeyaan kuma saleeyaan waaqa waxa badka yaa kuma saleeyaan ma faad iyo mustaqbalka laakiin waa adifiyeen maalin bay wax la boodayaan barina way iska iloobayaan waxaani diinta islaamka oo ummatu muhammad oo kitaabka munazalka ma ogolo nin ajnabiya oo gabadha qabin inay taabato sharciga meelna uga maqor hadii de wixii laga dhigaayo dad badan aan sidaas sameeyne waa iska flexible iska caadi laakiin qofku inuu wadaad naqdo idagaysi qofku inuu wadaad naqdo iyo inuu dhaqan xun sameeyo iskuma keeli kari ma faan annagu nimanka wadaadada oo shabaabka iyo maxaan ku haysanaa war wadaadaad diin baad sheegaysiina diinta aan xumaynina dilka ka daaya soo dadka ma dhahayn xasan sheekh iyo gruubkiisa maxaan ku haysanaa war shaydaanka aad dubay iyo ugu tagaysid iyo yahuudaad u dhumeysiin joojiyan ku haysanaa soo ma marka ma jiro wax cid ka boodi karto qaynuunka iyo quraanka kariinka iyo waxa diintu ka qabto anagu gabadhu way siraysata ma dhin laakiin waxaan waa dhaqan xumo islaamka ma turjumi kariyo oo yaa sawraca islaamka uu xumayhayo nin aan qabinnaa ku dhagdhagaysa.